wadayaal ku soo dhowaada wardegdegah magaalada hargeysa waxaa xabsiga la dhigay saddex xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda hargeysa xildhibaanadan ayaa kalaa xildhibaan sikaawe xildhibaan siciid jaamac iyo xildhibaan fidaar waxaana dhammaantood la sheegay in xarigooda uu ka dhashay khilaaf ka taagan suuqa gubanibo halkaas oo dowladda hoose ay ka hilgelinayso degmada ju balse maayirka oo isla hadda ka hadlay amaba afar aqiiqo kahor kaaday ayaa hadalkan barkiisa facebooka kusoo qoray shacabku way yaqaanii siyaasiga khatalaya si uu gaadho dana uu leeyahay isagoo ka ganacsanaya dareenkooda iyo kan habeenaya maalin u taagan dantooda horumarkooda ee u diyaarka inuu la fadhiisto maqlo dareenkooda dhegeysto cabashooyinkooda siuu wax uga qabto wax kacdoora oo ka dhacaya hargeysa ma jiraan dowladda hoose hargeysa iyo shacabkeedu way ka wada hadlayaan arrimaha taagan ee furitaanka waddooyinka suuqa waaheen si aan uga taxadirno in mar kale masiibadii dabka waaheen oo kale halkaasi ka dhacdo maayirku intaas ayuu hadelkiisa ku soo koobay mara jiraan wax faahfaahina oo kale oo intaasi ka duwan balse hadalka maayirka ayaa tilmaamayaan in masilaafka ka dhexeeya xildhibaanadaa saddexdaa iyo maayirka uu sababay xarhigooda